maanta waxaan wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada qodobada ugu waaweyn ee Calandoon TV. Booliska Soomaaliya oo baadigoobaya raggii ka dambeeyay weeraro banbaano ah oo xalay ka dhacay dhowr degmo oo ka tirsan gobolka Banaadir. Hoggaamiyaal ka tirsan xarakada Al-Shabaab oo u geeriyooday xanuunka COVID-19. Puntland oo ku baaqday in si degdeg ah loo joojiyo colaad beeleedyo ka taagan gobolka Soor. Duqa magaalada Muqdisho oo sheegay in dalka ay ka dhacayso doorasho qof iyo cod ah. Fadlan haddii ay tahay markay kugu horeysay aad daawato wararkeena, subscribe saaro channelka si aad u hesho wararka xiisaha badan ee aan halkan soo gelin doono. Booliska Soomaaliya ayaa waxa ay ku raajoogaan raggii ka dambeeyay weeraro banbaano ah oo xalay lagu qaaday dhowr degmo oo ka tirsan gobolka Banaadir. Dhowr degmo oo ku yaala magaalada Muqdisho waxaa xalay ka dhacay weeraro loo adeegsaday bamba gacmeedyo, kuwaas oo ka dhashay khasaare kala duwan. Degmooyinka weerarada ay ka dhaceen waxaa ka mid ah xarunta degmada Dharkiile, xarunta degmada Wadajir, xarunta degmada Waaberi, waaxda Kordamac ee degmada Dayniile, waaxda Siinaa ee degmada Boondheere, waaxda Horseed ee degmada Yaaqshiid, xarunta degmada Kaaraan, waaxda Naageele ee degmada Kaaraan, waaxda Calasoo Dheere ee degmada Shibis. Weerarka Garis Valley waxaa ku dhaawacmay 2 qof oo shacab ah, halka Boondheere qof shacab ah iyo 1 askari ay ku dhaawacmeen. Wararka ayaa sidoo kale sheegaya in degmada Shibis lagu qabtay 2 ruux oo la rumaysan yahay inay geysteen weeraradii ka dhacay Shibis iyo Boondheere, kuwaas oo imika xiran. Booliska dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa wada baaritaano la xiriira weeraradaasi, iyadoo howlgallo ay ku baadigoobayaan dadkii ka dambeeyay. Muqdisho ma ahan wax ku cusub in weerar noocan oo kale ay ka dhacaan, balse waxay weerarada ay kuwii hore kaga duwan yihiin in hal mar dhowr degmo lala beegsado weeraro loo adeegsado bamba gacmeedyo. Waxaana booliska Soomaaliya laga sugayaa inay ka warbixiyaan weeraradii xalay ka dhacay magaalada Muqdisho. Hoggaamiyaal ka tirsan xarakada Al-Shabaab ayaa waxaa la soo sheegayaa inay u geeriyoodeen caabuqa COVID-19 oo hore dunida uga dilaacay. Saraakiil ka tirsan xarakada Al-Shabaab ayaa u geeriyooday cudurka safmareenka ah ee COVID-19 oo muddooyinkii dambe si weyn ugu faafay dunida, sida ay sheegeen saraakiisha ciidamada Mareykanka. Taliska ciidanka Mareykanka ee qaaradda Afrika ee AFRICOM ayaa arintan ku shaaciyay warbixin uu dhawaan soo saaray oo uu kaga hadlay howlgallada la dagaalanka iyo hoos u dhigidda awoodda argagixiso ee qaaradda Afrika. Warbixintan oo uu gudbiyey waaxda arrimaha dibadda Mareykanka ayaa lagu sheegay in hoggaamiyaal ka tirsan kooxdaasi ay u geeriyoodeen cudurkaasi, inkastoo si cad loo sheegin tirada saraakiisha uu cudurkaasi ka dilay Al-Shabaab iyo magacyadooda intaba. Devin Andreos, taliyaha howlgallada gaarka ee AFRICOM oo warbixintaas gudbiyey, ayaa sidoo kale xusay in cudurkaas uu soo ritay saraakiil kale oo ka tirsan kooxdaasi, wuxuuna taasi ku macneeyey inay meesha ka saareyso sheegashada in cudurkaas uu gaalada gaar ku yahay sida uu hadalku dhigay. Cudurka ma uusan soo ridin saraakiisha Al-Shabaab oo keliya, balse qaarkood ayaa u geeriyooday cudurkaasi, ayuu yiri sarkaalkan. Al-Shabaab ayaa hore guddi u saartay cudurkaas oo dunida ku faafay. Mana jiro wax war ah oo arintaas ku saabsan oo ka soo baxday kooxda Al-Shabaab, mana jiro cid si madax banaan u xaqiijin karta sheegashada taliska AMISOM. Cudurka COVID-19 ayaa dunida meelo badan oo ka mid ah saameeyey, iyadoo dad badan oo caalamka ka mid ahna ay u geeriyooday cudurkaasi. Puntland ayaa ku baaqday in si degdeg ah loo joojiyo colaad beeleedyo ka taagan gobolka Sool. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Axmed Cilmi Ismaan Karaash oo warbaahinta la hadlay ayaa baaq nabadeed waxa uu diray beelaha dirirta ku dhex martay tuulada Lafoweyn oo ka tirsan deegaanka xudun ee gobolka Sool. Kusimaha madaxweynaha Axmed Karaash ayaa si adag ugu baaqay in beelaha ku dagaalamaya deegaankaasi ay si shuruud la'aan ah ku joojiyaan dagaalka. Wax uu madaxweyne ku-xigeenka sheegay in dagaal wiil aanu ku dhalan ee wiil uu ku dhinto, hanti ku burburta, xigto iyo xigaan la kala fogeysa adduun iyo aakhirana aan waxba la isku ahayn. Ugu dambeyn, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland
أهنا كسمها مدحوينها أحمد علمي عثمان كراش أيها اسمها ده مامل كبود لان أقوب مهد عليه دادالك جوك تدأ أي أيك جيستين نبادين تقبل كسول وحو أقوب بوريي إن أي قيب لحادة كخاتان دجين تعولادة كسو عزبوناتي ديغان كلفوين أي هوستك تدق مدحودين أي قبل كسول ديغان كلفوين ee degmada xudun ee gobolka Sool ayaa muddooyinka ugu dambeeyay waxa ku dagaalamay beelo walaal ah oo halkaasii dirir ay ku dhaxmareysay iyadoo dagaalkaas uu ka dhashay qasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Duqa magaalada Muqdisho ayaa sheegay in dalka ay ka dhaceyso doorasho qof iyo cod ah xil oo xalay ka qayb galay munaasabad lagu qabtay xarunta dhalinyarada ee maamulka gobolka Banaadir. Umar Maxamuud Maxamed Umar Finish gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in ay u diyaarsan yihiin in gobolka Banaadir ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah taasi oo beddelkeeda ay ka soo horjeedaan doorashooyinka dadban ee 2006 lagu soo doortay dawladda hadda dalka ka arimisa. Dhalinyarada Soomaaliyeed ayuu ku baawriyay in ay ka qayb qaataan doorasho qof iyo cod ah oo dalka ka dhacda taa oo la doonayo in ay dalka ka dhacdo si ay u helaan doorkooda siyaasadeed ee ay dalka dhalinyarada ku leeyihiin. Dawladda Soomaaliya ee hadda joogta waxay idin siisay fursad oo waxay idin tiri waa qof iyo code codkiina ku ciil baxa. Marka haddii laydin yiri doorasho qof iyo coda ayaa la qabanayaa, kuwa ay yidhaahdaan doorasho dadbana la qabanayaa, ma garan kartiin tee idin helinaysa? Doorasho dadban waa inteenaan hadda madaxda inaan iska sii joogno oo intaan meel laab isla galno annaga le aan isasii doorane weligeyn aan madaxdii ahaan tiradiina maxay taraysaa marka? Marka si tayadiina iyo tiradiinu ay u soo baxdo oo waxa la yidhaahdaa internationally majority wa aqlabiyadda lead is the minority, aqlabiyadda ayaa aqaliyaadka hogaamisa, inta badanaa hogaamisa inta yar. Marka inti badan inaad tihiin adigaa noo sheegaya in laydi hogaamina adigaa noo sheegaya inaa fiican diin adigaa noo sheega wax isqaba kara maaha. Sidaa darteed dowladdaana idin helinaysa ay ka faa'iideysta. Gudoomiyaha ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay u diyaarsan tahay in dhalinyarada Soomaaliyeed ay siiyaan doorkooda kaga aadan dib u dhiska iyo horumarka dalka. Shaki weyn ayaa laga muujinayaa in nooca doorasho ee dalka ka dhici karta marka la gaaro sanadka 2022-ka, iyadoo siyaasiyiin badan ay sheegayaan in xilligan aysan suurtagal ahayn in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah, taas oo walaac badan gelisay xisbiyada iyo dadka arrimaha siyaasadda oo darsa. Madaxda dalka ilaa iyo hadda ma aysan caddeynin nooca doorasho ee la isku waafaqsan yahay in dalka ay ka dhacdo marka la gaaro 2022-ka ee na soo fudhaysa. Guud ahaan wararka Calandoon TV waa nagaynta.